طبعا اقنعها سد سد لدها يعني الهي سبحانه وتعالى الدنيا كان كان كون كان المهم الهي با الدنيا كسبيري وحل سد لي وحل سمينين ما جرتو كلا دي انا جخشخنا كو هيا نعانو جيغا وعلم با اها ابو ليه اسو وعلا حتى انا مسؤوليتي سقاد كلام حالك قلدن ديسه كلا دقمديسا وا اوكي بين المشي قفك بلاادك لا من بين ابورت انت ويلك لا نولا انا وح غميسي وح دباتا مالكاسا كدريما بس maalinu igumeystay oo i dhibaatay halkaas maalin ay ka jirtay i think maalin kale to laakiin taan gumeysii badal baanu arkaa runta markaan ka hadlo waxa hadda sameeyay badal gumeysii aanu arkaa laakiin saas ay tahay waxa jir xaalado ya aad wax qiimeyn karin xaalado waxa jirto video ama yaacna aad wax inta la iska kaato aad waa iska kici karto ma fahanteen soo marka wiilka waxa ereyga ka keenay gabdhahaas waxyaabo ay u sheegeen oo been oo ayagii iskood ay ka lifteen in aaniga aqoon ii lahayn in aniga video iga heen waxay dhahayaan gabadhaas video baa laga haya waasan waasan babababa adiga marka wad wax badan baa la sheegan inaan ka sii hadlo ma rabo oo saas is saas is saas a u faafiyo fantin ereyada waxa ka keenay oo erey loo sheegay haayeen qalad ma kulaha aniga taaganahay wallahi sawto ah xaalada uu ku shiray ee that time iyo wixina dhaxmaray privacy ana ma fahanteen so no problem naga asa ku soo hartay abay meela igala jaan qaadeen anuma ogi laakiin maalintaas ku soo hadashaan ya aniga cadawgay kuwa ninkeyga noqday oo dhabarkayga jibiye okay wad niga guuleysteen in ma dhigi karo waayo asay iga guuleystay already daani qofka ila xifaalta maayo ila hada waxba iga muukeen so idinka marka aniga wax iga keentiin oo aniga aan nolosheyda ya ay wax gaarsiin kartiin markaas ay idin leeyahay iga guuleystay laakiin aniga nina xabad amal ii dhishiika ay soo isticmaashayna ii sheegina okay marka kaasa ajiska badan iska qaada hurdadan hal basado inta aniga soo hadlayna inaa hurdin mooye inaa soo fariisato waxaan baan nala sheega atre bisasugo ya shala aniga wiilashii la soo hadla balan aan ka qaada qaar kood hal gabar ay wiilal igala soo hadleen hal sahle bareebem idin sheegay walaal dha walaal macaan ay xitaa waa isku buuxday gab naga dhe ilaahay dartii inuu ilaahay ku fuday hooyo ilaashada aswaay aska amus laakiin qof ma jiro aad daansanaysid waa in daa daasanaya ventin soo socda markaa mid kale dhiyeenay jaxjaxqnaa ku haya naacanu geeyga wacal maba aha buu leeyahay asoo wacala xataa ana masuuliyadiisa qaadi kara maxaa ka qaldan ani ilaahay ku xisaabtamay wax meeshaas ka dhaco laakiin ilmiga waa ilmaha waa ilmo nadiif oo aabihi la yaqaan oo maalinka aan ilaahay mahirsanayay adeeryaal isku soo fariisteen nin xun iyo naag xun eray ee tirina ilmahay waxba kuma noqonayo hadda idin sheegayay waa korsanayaa weliba nolosha nolosha ugu macaan gashanaya ciyaar ku jirtiini inta aan aqnaaga sod sod dilahay aan ilaahay subxana wa taala adunkan keen kon kan ilmahaana ilaahay ba adunyada ku soo biiriyay wax la soo dilay iyo wax la sameeyayna ma jirto sababtoo ah shala markaan dhaleeyo go'aankayga iyo aniga jacayl aan qabo calooshayda ku galay okay kiniin baa isticmaali kara cilmad baa isticmaali kara go'aanka uu shala ku galay iyo jacaylka uu shala ku goolayna ilaa hadda igama bixin ciyaaraha ku jirtiina sabab markaa hadaan ninkii isxumeynoon islaynay micnaheedu ma aha in ilmaha saqiirka aniga aan ku qaraaro bismillaahir rahmaanir rahiim aadaa la iska dhigo aniga qabar suugaar inta ay soo fariisay kar gabdhaha iska dhaafe wallahi billa intoodan ima soo fariisan karaan yaan waa si shaqaysan raaw xaalada badan ay sugeeyaa barnaamijyo badan ay sugeeyaa ma fahanteen nagu kala kaxeeya inta ka bacdi war idin mahayo everything in joyce kee ku dhaceen haduu dooqay wax maadan ceeb male haduu calafkay wax maadan taa ceeb male wiligeedo ilaahay wuxuu ku qadar kugu dhici jireen maana markii ugu horeysa hadeeba bal intaan ka weyn aysan igu dhicin oo intaan ilaahay igu sameey ilaahay subxana wa taala ma hada iska leh horta intaan miyuu ogta ama lay keenaniga naha aniga taas amal yusuus ma dareema banaa ka tabaadi leen ama lay haya anoo naha waa may ama lay haya yaani wax oo naxdin leh oo maanta aniga laakiin wax naxdin oo gooni oo special xalakeena ma lay haya ifin la kaan xitaa uu iqbay laakiin alxamdulillah alxamdulillah wallahi i'm so happy sawto ah ilaahay waxa waaya
انت نيو اكي انت نيو اي دمستري انا فومي ميد كلاتو نولوشي دو طنبا نينكي هادو ليفن ايز كورسن نينكلا ادو دمانا يو اسبتال كو جرا حتى هويادا دلد كو نشو سوادا البسالة ميجر تنو على عال وايقا دمات ميد كلا سندو سوسع دعتا فارح مغلي كرو نفاندين مرك حاجة اللي اسكردي بو أرجع عادة اللي سكري يعني على هاي سوية مفهمتين مركبة كاسة 14K ضد إيه هناك إيه متداول ويا 3K اللي جاي وري وراك تاعي بس كده داون لا أنت كلاطن مد ريكوردينج على سرفتو مد ده هاي سر يعني بتشات يا سو هذا الشيء مد مد بحس كده شيء المهم لايف كعوسة قلا بحيد ناكت عم بينك شيء يعني كده هذا شو حتى هذا أنا بيمبليك شيء أنا أمريكا فيديو لمسرن أقول كي يلوح دو موفي يا صو دو بيو ناقة هاني ولقي وإغنور غريجر ناقة دي إسا عايسا قول إغا صفراتا ستيل وإغنور غرينة يا صبت أبا حمعنا ماشي ما بكشي يجنبو كاجل وإيهي سيدا إذا كاجل ميا أو بديو التبارك بيانو يعني في المانتين ديدا بصدار يا ليلي يا بن في المانتين ديدا أهد بصدار دارا مضي وقفة ونولا هاي فهمتين مارك أنا وحافلن قصو عارك أنا وطريشي اللي بس كبالا يا برو الطريشي بدل إزدلين لكن أنا وحا نقولها الطريشي دي كلي إني ستشلوه ملا إرنو الله يا در فهمت وإزدلين لدي لها وانا رولا لها فهمت ويجي كلا أكو رولا لها فك عادي اللي يقو خاطو وإن دعا تاسع ألا أدونكم حروفيا بحا ناكتو هدا restaurant هذيس ايه ايضو سيار هايستا او ديار سن سيك ايو سيار كعانت اوجر بلايك دونال ايسا الدردريا قفل بعدو ليها للوين كحتي عدو ليها ملاوة اغادي فانتين دلوين قلب سركود مقالدة صوردي كان صوردي كان صوردي بسم الله الرحمن الرحيم وكا خلا ياري وقن ما وقتا بدأ دي شيكي هابوني كيفي أنا قا وإذا خلا ينويا برناكا سا إذا كمريع لكن هل مرا إذا خلا ينين أو والله أو بالله وطالله مرد ما أنا مقالديني وحس يدل المدينة كمسا الله هل مر ايدي خليني هلكاس مرنو ايدي كو مقال انت صوت تم حسبين بي اه انو كترهران لين نسوك لنيا لين بنسوك لنيا فيديو ياشينا صفا نسوك لنيا مفانجن لكن دي اذن افاراس كهد لنا امانا ايديسين حتى السوشيال ميديا انت سفرس ريان بين بين نجيشي سا اترادين سناب شات كيك مصور دي قيدة اللي يحري عينويت وحسب السنة تلقرام لايف انا صفر السنة شر او دنسك سمينيا تسيت اما فيسبوك انا سمي السنة بس ماشا سكشا كيسينا هبون قبيل كيت كي ما دلا قبيل له ابا عنا ريقا نيسوا ريقا نيسوا عاكا طاعا لنك او بيس على كريسيت كتاب كتاب بطن ميتر بركة عارك وكويسي بطن ميتر مثلا دروب ميتر فلا يا اللي ذيك ما عندو الرزق نيسي ماذا ذا وقضا من حواني متبعي ذي شيء يا سمالي محمدي انتي تاجرتي انتي الى اويسي انت حنو الى درنتي قبلكم انتي اشكر حبين سخر هذا ما سنتين وعيدك خبا قبلها كسو هاد الارنتاس شرفي كرام اللي ذهين كبدا نودجي اذن ما سنتين قفوا البو اقرب استاغن تي قفوا البو مالنا لقرب استاغن قبلها سوماليا دلن دمر لان وان سلام سا اقرب استاغتين ساد ياه يقو دودان هذا اقو ما سنتين على كل حال
taaniga ma bisleen nimo dumar laan asaa kuugu daraan like waad wataa dumar laan gabdhaha Soomaaliyeed dhan waa wataa beenid ma sheegay special kooxun xunna dhimaal waa soo hanuuni doonaan oo ku nolosha ka wareerto xaafada geynimada wareegaya ku qaata waa ka saade thank you so much adoo ma santiin na gulbo adagna maalin way ooysa maalin way ooysa taana wax macna ma laha ma fahantin aniga oo inta benefisada oo arkaa balbadan bir sababtoo ah inta isku celin lahaa inta aniga aan hoos wax ka dareemi lahaa lays qofka soo xad dareemina oo sheego fahantin nolosha marba si ku soo maray mar wanaagi kugu soo maray mar xumaani kugu soo maray inkastoo qofka bilaadanka laga been abuuran sometimes xumaan dareem jiray oo aniga yaa waxaaba dhibi waa la sameeyey saasi taaba cafiye madama anku yaa waxyaaba badan ay dhaceen aniga cafi misaabax aqri adduun qamar sugaanin waa cafi gabar walba meeshaas qol iga soo furatana saaxiibada kuu sheegaya cafi misaabax iga tahay midda codkayga soo dhigta xitaa aniga imaysan caynin laakiin aniga dadnimadeyda iyina qof wanaagsan ah ee dadka u soo bandhigtay cafi misaabax idin leeyahay qof wax haysta malaha qeyran idin rajeynaya thank you so much 17,000 oo war idin ma siiyay bye bye.